السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شو دوا صاحب القمة بدنو؟ مقال كان محكوم برضو أنا هدي إيه بورالك النقض؟ سيدا لوكل السعر عطك مقال كا. سيدا كل واحد برضو أنا سيدا سكوك كبلو مقال آخر جرتاي. وقارنتي وحن سوق شنا نام مقال. وحن كان سنا تايم لينك. سامك نوصل صبحه. لبقى أي عطك مقال أخر صار كرنا. إن آخر هتكلم ده نو. سامك نوصل صبحه. أنا كان دورنا أن لينك هل كان مكة نصب أن لينك أنا أقول فنو هذا عطك إيه مقالكو وإيك لقانيهن أن كو وعشو سامر هو صبحه هذا عطك مقالك وش كل جيهم وما كل ساري كرتيد مركز قارنا واحد لقيا بين أبا هنتي عطك أو مقالك رايت كليك هل كان كحوله أن لينك هذا لابد دو متك أن دونه أيان دكرين كرا هذا واحد لسه هذا مقالك هدي أن دونه واحد الجنين يا مقالك قاب كلا بعد adigoo keenay timeline-ka in aad laba jeer click siiso marka halkaan kugu soo baxo qaybtani waa qayb liirada xurfudays oo inta aad timeline-ka keenay ka hor ayaad halkaan ku jajaranaysaa hadii aad u baahantay muuqaalka waxa taabanaysa bahalkan drag video only iyo kula soo jeed muuqaalka muuqaalka aan soo jeedin inta keensanaya hadaba muuqaalka oo kaliya hadii aad u baahanahay maqalkana ama codka aad u baahanahay kan ayaan soo jeediyaa kan waa muuqaalki kan waa codki marka aan click siiso u jeedid waxa soo baxay codki marka muuqaalka dhana kana soo baxi doono hadii aan doonayo labadaba in aan soo wada qaato halkaan ayaan qabanayaa waan soo jeediyaa codki muuqaalki hadii u baahanay cod kaliya kan ayaan soo jeediyaa hadii u baahanay muuqaalkana kan ayaan soo jeediyaa hadda waxaan doonayaa inaan barano sida isku kaba loo muuqaal ah ka jartay ama looga dhigo hal group waxaan taabanayaa saa u kala jaro control k saa markii ugu soo baxo haddii aan rabo inaan isdul geeyo saa ayaan oranayaa labadaba waxaan saarayaa ahayla ayaan saarayaa control ayaan qabanayaa halka waxaan ka xulanayaa group ama waxaan isla qabanayaa control g haddii aan doonayo in aan isdhex gasho labada muuqaal halkan waxaan ka xulanayaa next hadana waxaan oranayaa okay labadii muqaal hadda waxay noqdeen hal muqaal ay noqdeen labana kala saari karo oo lama kala garan karo hadii aad doonayso soo kale inaad sawir iyo muqaal iyo cod hal mar ah aad isku xareyso ayadana waa samayn kartaa hadda waxaan doonayaa muqaal iyo codki iyo sawirkiina ka dhiga hal xabo muqaalka ayaan halkan soo dhiganayaa halkaan ayaan qabanayaa haddii aan doonayo inaan dheereeyo si aan u arko isagoo dhan haddana codkii ayaan soo qaadayaa intaan geynaya waan soo gaabinayaa codka markaan isla ekaysiiyo haddana waxaan soo qaadayaa sawirka waan dul saarayaa sawirkan waan jiidayaa waa la akeysiinayaa saddexdaba waxaan saarayaa haylaad waxaan qabanayaa control halkan waxaan ka xulanayaa nest okay uu sii darayaa hadda waa isdhex galeen oo laba xaba ayaa kasoo baxday haddii aan kugu soo celiyo haddii aad u baahantay inaad muuqaal ama cod kala saarto halkan ayaa keensanaysaa red click ayaad oranaysaa halkan waxaad ka xulanaysaa unlink haddii aad isku qabaysana waxaan dooranaysaa link codkii muuqaalkii aad isku qaban yihiin haddii aad kala saaraysa waa unlink haddii aad isku qabaysana waa link haddii aad ka dhigaysa group waxaad xoraysaa group haddii aad kala qaadaysana waxaad ka dhigaysaa un group haddii aad doorayso inaad ka dhigto hal mid waxaad ka dhufanaysaa next okay dooranaysaa muuqaalkii saas isu bedelayaa